kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhiga barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soo kordha xaaladda dalka Soomaaliya hadii ay tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada intaba barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan marxaladaha dalka Soomaaliya uu marba marayo iyo isbeddelada jira barnaamijka qodobada aan idinku hayo waxaa kamid ah halkee bay maraysaa go'aankii dhawaan ay soo saartay maxkamadda sare oo ay sheegtay in dib loogu celiyo qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka federaalka ee la soo doortay kuwaas oo murano badan uu ka daba yimid iyo musuqmaasuq sida la sheegay arinta ayaynu si weyn barnaamijka ugu falanqayn doonaa iyo baarlamaanka soo laabadkiisa marka ay isu yimaadaan oo arintan la falanqayn doono iyo wixii ka soo bixi doona ayaynu bal eegi doonaa waxaan sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonaa go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay khilaafka ka jira wadamada khaliijka iyo weliba saameynta Soomaaliya uu ku yeelan karo go'aankaas dhexdhexaadnimada iyo sida dowladaha qaar ay colaad ugu qaadi karaan arrimaha ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa waxaan sidoo kale aanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa dhammaan guud ahaan waxyaabaha ka socda dalka Soomaaliya iyo isbeddelada jira barnaamijka waxaa noogu marti ah oo aanu toos uga wareysan doonaa isagoo ku sugan magaalada Ankara ee waddanka Turkiga wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dr. Khaalid Cali Cumar oo iminka ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida arrimahaas ayaynu jecelnahay barnaamijka inaynu ku lafagurno waa mar kale daawadayaal iyo barnaamijkeena bandhiga waxay daawadayaal barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahin doonaa sida aad la socotaan dhawaan go'aan ayaa ka soo baxay maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaas oo ay maxkamaddu ku sheegtay in ay tahay dib in loogu laabto xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka doorashadoodii oo muran badan uu ka dhashay iyadoo xildhibaanadii tartanka kula jiray ee iyagu waayay doorashadaas ay dacwad horey ugu gudbiyeen maxkamadda sare haddaba go'aamaha ka soo baxay maxkamadda sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waa laga sugayaa sida ay arinta u wajihi doonaan iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanadii dacwada geystay ay sheegeen in go'aanka maxkamaddu ay soo dhaweynayaan halka xildhibaanada iminka baarlamaanka fadhiya ee loo haysto kursiga in ay ku yimaadeen qaab aan habboonayn oo musuqmaasuq ahna ay iyagu leeyihiin waanu ka soo horjeednaa go'aanka maxkamadda haddaba xaaladdaas halkee bay maraysaa maxaase laga fili karaa marka baarlamaanka uu fasaxa ka soo noqdo 8da bisha July oo kulamadiisa uu bilaabo arrimaha ayaanu jecelnahay marka hore inaynu ku falanqeyno waxaan jecelahay barnaamijka inuu maanta igala qayb galo Dr. Khaalid Cali Cumar oo ah wasiiru dowlihii wasaaradda arrimaha dibadda dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Khaalid waxa uu sidoo kale soo noqday wasiir iyo xildhibaan iyo mas'uuliyiin kala duwan ama mas'uuliyad kala duwan ayuu qaranka Soomaaliya u soo qabtay iminka waxa uu joogaa magaalada Ankara waxa uu sidoo kale Dr. Khaalid ka mid yahay musharaxiintii xilka xildhibaannimada ee iyagu musuqmaasuqa lagu sameeyay arintoodana maxkamadda sare u gudbiyay aad buu u mahadsan yahay Dr.ka sida uu nooga aqbalay wareysiga wasiir Khaalid may maqlaysaa si wanaagsan si wanaagsan television ga balsan waa tahay Khaalid arintii maxkamadda go'aankeedii maxaa ka soo kordhay sad la socotid bo 16-kii bishii abriil ayay ahayd markii go'aankaasi maxkamadda oo si officially usoo baxay maadaama muddo
دير أي هوشة سوسعتي أو أه مدوشن بلاد أي سوسعتي مدوس ديرنا وحي إهيد باريس أي سمين أيين أي هي أبيه يرسورك أي كوشة قدلها يدو أي كبلا بنا أي سي محكمة دساي كدي بنا قريقان كجود أي قرنك مركا كدي بنا لو قد بي أرنتي قد يجي حال انت خلافاتك عدم بضان يو حقوريسي يو باريس دير كدي يو سدح فني يشين محكمة السرية يو ضدكي مركز عبشة القدبية يو وكيل دي أما وكيل كي كسعودي هي لها دولة ومركز أخا غريقان كبول أيا أرنتا سي سدح قر دقيس مركز إساميسي كدب أيا قوان كي صوصارتي قوان كاسن وحوها قوان لحوغلا مدام أي سدح دي هي دود إيا فلوتا iyo garsoorka iyo sharci sameynta ee saddexda hay'adood ee yihiin saddex hay'adood oo wada siman hadaan tusaal u soo qaato law makers ka amaanba ama qolada sharciiga sameeyayso oo ah ee aqalka ee maxaa la dhahaa ee house of people ama aqalka dadka ama hadaan dhahno ee baarlamaanka federaalka iyo fulinta waa hay'ado kala duwan oo isla xisaabtama isla mar ahaantaasi dhinaca kale waxaa taagan hay'adihii cadaaladda oo loogu talagalay ama garsoorka oo loogu talagalay baranjiga saddexdaas baranji ayay ka kooban tahay dowladnimada soomaaliya saddexdaas baranji mid ka mid a ayaa go-aanka gaaray mid ka mid a xubnihii qaar ka mid a ama sideed xubnooda ka mid a waa dadka la eedeynayo oo kursiga ku fadhiyo sida qaldan ugu fadhiistay oo musuqmaasuqa ku yimid go-aankaasna waa go-aankii ama waa arrintii ugu horreysay oo 25 sano ama 27 sano cadaaladda ay ku bilaabanaysay oo ah arrin siyaasadeed markii la isku qabsado kadibna maamulkeedii loo daadego waa waxay tusaale u noqonaysaa ama waqlal u noqonaysaa doorashadii hadda dhacday 2016 oo doorashadii dadban ahayd waxay dadka ku dhiiranayaan arrintan haddii sidii loogu talagalay loo fuliyo doorashada 2020 ama 2021 oo one man one vote ku dhici doonto waxay filayaan inay cadaalad ku imaan doonto sababtoo ah hay-addii ku shaqada lahayd oo ahayd guddiga xalinta khilaafaadka oo wixii isqabsi ka yimaada dhinacyada doorashooyinka ka dhexeeyey ama xubnaha musharixiinta ka dhexeeyey ama ha naqato guddigii maaraynayay ama maamulayay oo ah guddiga doorashooyinka heer federaal ama ha naqato guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed wixii musuq ah ka yimaada ciddii arrintaasi dhexda ka qaban lahayd islamar ahaantaasna si cadaalada u xukumi lahayd waxay ahayd guddiga xalinta khilaafaadka guddiga go-aanka ay soo saartana waxaa ka hor yimid kooxdii madasha oo falalka ka soo dhaceen xarumahoodii isla eygii arrinta lagu celiyey taasna waddadii sharciga ahayd waa la dhinac maray markaa kadib waayo sharciga eyga ay sameeyeen oo ahaa kay ku dhiseen guddiga xalinta khilaafaadka oo dhahaya go-aanka ugu dambeeya ee isqabsiga doorashooyinka xalkeeda waxaa gaaraya guddiga xalinta khilaafaadka guddiga xalinta khilaafaadkana waa ka hor yimaadeen sidaas ayaa keentay in maxkamada sare la aado maxkamadana go-aan waa tahay wasiir khaalid aad baad u mahadsan tahay sharaxaada aad naga siisay sida ay wax u dhaceen warar kala duwan ayaan helaynaa sida meelaha probleemka uu ka dhacay oo dadka laysku celinayo waxaa ka mid a cadaado doorashadii ka dhacday waxaa sidoo kale qaar ka mid a iyadana la haystaa xildhibaanada baydhabo lagu doortay kuwa kismaayo lagu doortay kuwa puntland lagu doortay intaba mushkiladdu way ka jirtaa middaada markaan usoo noqonno mudane wasiir adigu waxaa ka mid ahayd xildhibaanadii baydhabo u tegay in ay doorashada baarlamaanka ka soo galaan aadna loo musuq maasuqay sida aad dhowr jeer saxaafadda u sheegtay arrintaa ma loo fasiri karaa in maamulka halkaa ka jira ay kugu gacan bidaxaynayeen inaad aada ugu dhoweyd madaxweynihii xasan sheekh maxamuud oo dowladdiisu xilal kala duwan aad ka soo qabatay oo markii ugu dambaysana aad wasiiro dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahayd marka si aadan usoo noqon darteed in cadaadis lagu saaray miyaad adigu u aragtaa madaara aad aad u maadsan tahay maadaama aniga aqoon badan cad ii leedahay
مدل إيرنان عن اسمقانو أدنى أكتحي هولخا قران كان عن أسو قبطي أنيقا عبد الله يوسف أيام كسو بلاوي سياسة ديدي حلقي دي أو أن كمدها حكومة دي علي محمد جي دي أو مرنا كاها وزير دولها مدح تويدة مرنا كاها وزير دولها أرمها قولها وزير ده حكومة دي الشيخ شريف حلال قران كلا سو قبطي أيغانا وكمد كاهايين حالا دعا وزير دوله حفيز كريز الوزارة عمر عبد الرشيد حلي جدا بين إلى أن كسو قبطي عن قدقي دورش قدقي محالا دعا كونسو بسي أسمبليا وكيني كونستوشن كان سو دياريي إلى كونسو بسي أسمبليا وسليد بقول يعطن إشان دو حبنوت بارلمانكا دستور كان يسي دادبان وأنسيحيي حلقة سنة وحكمة دها دادكي دادهين اي برامش هاس كدبن وحكمة دها بارلمان كي دنبي دولد دي صوري سي حسن شيخ ومدحوينا كاها هورينا بارلمان او هاتر عبد الله يوسف الاي حدا حلال كلد دوبان دل كان وصور قبطي ونسور شقيي وزير كده انجلس بورتي كان اها ارما هدي وزير دولة ارما هدي بدان اها حفيز كليز الوزارة اللابا قورا حلقة سو قبطي focal point the United Nations Framework Convention of Climate Change focal point aan waha biodiversity sidoo kale marka xeelal tiro badan ayaa qaranka u soo qabtay aniga ma dhihi karo maamul ahaan maamulka aad ka hadlaysid ay soo doostay ninka hoggaaminaya dhismihiisa aniga waha ninka soo dhisay markii ay muddo 2 sano ay dhismo weyday wasiirki loo diray aniga iyo 2 wasiir ku xigeen Ibrahim Yaro iyo Cabdalla ayaa nala diray anaa soo dhisnay anaga soo dhisnay maamulkaasi شريف حسن مانتا ميتكا ومدحوينة كي هينا وميتكا عنيق عن صوية قلائل ناي مركا وحان كوري جين الميل إبرا وحان كبسو تقني مامو القرد السن مشاس إيه عرنتان حدان بوينتيغا وقوين عن طابتو هوها قوديغا دور شوين كتات بان إيه أها إيه هير دولت قوالت إنت وقوين إيه مصوف ما صوف عابيه هوي وها كواسي أحايين boqolkii ba 90 waxa laga wada cabanay ayga hayeen waa dhici kartaa arimo siyaasadeed inay jiraan u dhawaashaha madaxdi xiligaas jirtay ee ahayd Cumar Cabdirashid ha ahaado Jawaari ha ahaado Xasan Sheekh waa u dhawa sababtoo ah waxa naga wada dhaxaysay wada shaqeyn xataa Sheikh Xasan saaxiibaan ahayn aniga oo madaxweynaha ka ahaa meeshaas marka ku dhawaashaas kaliya ma waxaan waa siyaasad maadaama anaga doorashada mar hadii la yiri kontani kuwa wax dooranayso oo qof walba oo Turkiisa ka yimaado Turkiga uu wada jiraan si wada jir ahna ay ii wateen lagana hor yimid aniga musuqmaasuqaas aabay u hooyo waxa uu ahaa guddiga doorashooyinka ee maamulka oo madaxda ka ahaa ninkii xilligaas meesha waqtigiisa dhamaaday ee Mursal iyo Sid Cali Baafa waata wasiir waa maadsan tahay qaar ka mid ah xil dhibaanada hadda iyaga baarlamaanka ku jira ee dacwadan loo haysto oo la doonayo in baarlamaanka laga soo saaro oo dib doorashadii la isugu celiyo markaan la hadalnay waxay leeyihiin taas suurtagal ma aha annagu waxaan ka midnahay dadkii doortay madaxweynaha waxaan ka midnahay dadkii prime ministerka u codeeyay arintiisa hadda waxay noqonaysaa ay leeyihiin annaga hadii la yiraahdo baarlamaanka waa inaad ka soo noqotaan in baarlamaankii oo dhan dib loo soo bilaabo sheekadiisa qof walbana la soo doorto annaga kaligeen waxaan u arkaynaa cadaalad darro inay tahay arintaas maadaama baarlamaanka aan mar horeba galnay oo dadkii madaxda aan wax ka dooranay taa qiil ma loo arki karaa ehoo waxaanaba hal arin yar inaan ku sheego 10 qofood ayaa misaaj soo wada galeen 10 qofood mid ka mid ah ayaa wuxuu soo xaday dharkuu ku dukanayay ayuu soo xaday oo ah macwiista iyo shaati uu ku dukanayay salaadii duhur iska bixiyay marka salaadaas aan sax ma naqanay su-aashan ku weydiina waa taa haddaad tidhaahdid 9 kale salaadoodii aan sax naqato aan sax ma naqanayso daanateedii aan sax naqanayni war adiga tuuga tahay dharkaa ku dukanay sida xaraam waay xoolaha soo cunteena xaraam waay marka kuwa xalaasha ku dukanayo ma adiga kumid naqan kartaa adeer in laga qabto ummadda u baahan shacbiga u baahan dowladda u baahan sababtoo ah waxaan rabnaa dowladdan hadda soo dhisantay in badan madaxweynaha farmaajo maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo gudoomiyaha baarlamaanka
جوالي محمد شاق سوان جوالي بصورك إيو نيكان أضيقا آه صاحبك إيقا آه إيزل وزارها حسن علي خيري إنت بوحي كل العليين وحان لدك على مينا مسوق ماسوخا مركو حاربنا مدام مسوق ماسوخا يلدك على مي تنا كيس كان هوها كيس إيه كهري حكم كان حكم أي محكمة دي صح حكومة أي تحي فلنتي سالو غفاليا شعبي وحي فيرين ايا سيدة أرنتا أماريا شعبي وحي فيرين ايا نكو علينا سيدة أرنتا أماريا جستيفيكيشن ما نقان ايسو ايزو لزارها عن أنسيحي يي مدحوين عن دورتي يقدومي بالمانكا دورتي أنصح ما نقان ايسو صورتا يقدومي بالمانكا وحا دورين ايسي لوا بقول يتدواتا ايشان هدي سيدي خفوت كم من قمت حين والا دوران لهاي هدي جوكتنا والا دوران لهاي وحال اي كرتا دادك حتى لعايا مدحوين عن دورني ان ايسان ايقا دورانين او ايسان كميد كايهين دادك زيد خفوت وح دورتي ان ايسان كميد اهين زيد خفوت وح انسيحسي ان ايسان كميد اي جوال دورتي واتاي اي قالد حدا مركب حدا قالد وما ستاي حدا مركب بارلمان كم مركب او صول لابتو سيديدا بيشا جولاي او فسحة كسو نغضو محاد كفي ليسان إن أو سمين دونه بارلمان كارتان محاك خصية إسلالة هاي محاي تهاي إنو سمين محاي لقود بون محاي سمين يان أرتا عرنتان شخدي إذا عرن معمول وبارلمان كمخصية صورتو أه وحالا هيستبو حليبان وين ضد مقع حليبان وطو وسيق يرو شرع كوي مدالا هيستا عرنتان وحي خصية قدون كبارلمان محكمة دا مركي قوان كيلي وضعي أوليلي go'aankaas implementation ama fulinta warqadii fulinta markay u tagto gudoomiyaha baarlamaanka qasatan gudoomiyaha baarlamaanka markay u tagto gudoomiyaha baarlamaanka iyagoo tixraacaya resolution-kii ka soo baxay hore baarlamaanka u soo saareen oo ay ku cadeeyeen in gudoonka in gudiga xalinta khilaafaadka go'aanadoodu uu ansax yahay ee ayaga ku cadeeyeen resolution-kooda ku cadeeyeen gudoomiyaha labadiis gudoomiyaha sabuuxeen madaxweynahana ay u gudbiyeen arrintaas waxaa laga rabaa fulintiisa oo ah in gudiga in warqad uu qoro uu yiraahdo 8 xubnood dacwadaana idinka taala dib uu naqdo doorashadii tolkiina u taga ergadii nidaamkeed hal gudagalo doorashadaas hay'adii qaban lahayd oo ah gudiga doorashada ee federaalka ee madaxda u tahay xalimiyare in loo gudbiyo doorashadii la sameeyo waatay ee waa maasantahay mudane wasiir arin muhiim ah rabaa bal inaan wax ka weydiiyo maadaama aad tahay qof siyaasi ah oo muddo siyaasadda ku jira ee warar baa soo baxay maalmahan la leeyahay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka waxay rabaan inay mooshin ka gudbiyaan dawladda ee warar kale oo aan ka helayno baarlamaanka gudihiisa xubno ku jirana waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa mooshinkaas in ay daba taagan yihiin oo ay riixayaan madaxdii dowladdii xasan sheekh uu hoggaaminayay maadaama ka mid tahay wasiiradii la sheegayay inay aada ugu dhow yihiin xasan sheekh muddana la shaqeeyey arrintan maxaad isleedahay waa loo yiri xasan sheekh iyo tiimkiisii hore ayaa gadaal ka riixaya maxaa arrintaa keenay in adiga la idinku eedeeyo waxaan u malaynaa horta aniga xilligan hadda aan joogo waxaan ahay candidate oo xilibanimaan u taaganahay weli xilibaan ma naqan qodobka labaad xasada waa oday soomaaliyeed muddo 4 sano dalkan soo xukumayay in badan talooyinka uu bixiyeena waa laga shiilo dowladda waqti hala siiyo hana lala shaqeeyo sababtoo ah practically mucaaradnimo asaas soo arkay maadaama madaxweynihii dalka muddo 4 sano ahaa ee qodxo tiro badan loo dhigay islamar ahaantaasna 4 sano si wanaagsan uu ku dhammaystay uu haddana wareejinta uu xilka uu ku wareejiyey si wanaagsan ay ku dhacday wuxuu rabaa dowladnimada soomaalida ee hadda hana qaatay in laga sii dhammaystiro oo meeshay joogto meel ka sareysa la sii gaarsiiyo xasan fursad kaloo haystaa oo 2022-2020 way soo sharxi karaa xaq uu leeyahay sidii hadaba sheekh shariif uu isku soo sharxay ayuu isku soo sharxi karaa laakiin damac uma malaynayo xilliga maanta inuu oday ka naqanayo mooshin la wado oo xukuumadda ama hay'adaha dowladda lagu wado oday kama naqanayo xasan
in badanna wuxuu aad ugu shaqeynayay xataa dadka tiimka saaxiibada laa ilaan maadaama xubin parliamentary uu yahay asiga waxa in badan uu kula taliya uu kula talinayay in arintan la fududeeyo problem laga dhaafo xukuumadan waqti la siiyo ay shaqeyso shaqooyinka baarlamaanka uu leeyahayna waxay ka bilaawdaan gudiyo gudiyadiisana xal xisaabtamaan heedaha dawladda ama wasaaradaha ay ku shaqeeyeen ama dhalisha ay ka tirsan markaas ay filayaan arrintan kale ee siyaasadeed ee hadda taagan ee ah arrimaha Gulf State-ka ee aniga arrintaas laba arrimood baa kale Soomaali ahaan position ee istaagtay oo dhexdhexaad ah taas waa u maaneynaa waa u maaneynaa qayb dhana uga hadli doona siyaasadda arrimaha dibadda arrintan marka aan dhameystirno marka hadda waxa leedahay arrintaas waa dacaayad aan waxba ka jirin oo la leeyahay تيم كاس أي هاوس وطا وحوا كم جرا ليلا أي مدحا يو هبل هبل وحوا وحوا رعي كرتا إن السودان موفمنت لكن يا وضع هالسويد يا وضع يعني لديه إن هبل وضع هبل وضع ويو ورجرا بعكارو إمام برلمانك والفريا جوردو أدوي لها إدمو عندي موشين وضعنا إذا مسك سوصار الدونتا لكن إذا نقفنا لقو إيدي واتا خالد هذا واحد جوكتا waddanka turkiga masuuliyiin kale oo dawladdi Hassan Sheikh meesha way joogan madaxweyne Hassan Sheikh waxa ugu dambeeyay isna meesha inuu joogay ma la sawiri kara in meesha aad kulamo ku leedihiin oo aad hawl iyo ujeeddo kale waddanka ka damacsan tihiin arinta ma la fasiri kara mise waxa leedahay qof walba dantiisa gaarka u jooga turkiga yaa waxaan ku sheegaa madaxweyne Hassan Sheikh caruurtiisa halkan degan Ankara qayb kalena waxay degan yihiin Tanzania haddana eridan ma joogo oo wuxuu jiray cibaado uu aaday Saudiya wuxuuna ka qayb galayay 10kii ugu dambeeyay ee Ramadaanka maalmihiisa dambe wuxuu ahaa qof uu aaday Umra halkaas marka ma dhihi kara aniga arrin siyaasadeed loo yimid mid labaad waxa dhici karta mas'uuliyiinta halkaan timidna waxay u yimaadeen ciid badanaaba caruurtooda halkaan wada degan marka markii intaas ay wada dhameystaan kadibna nin walbo shaqadiisa ayuu dib ugu noqonayaa fasaxa ciidda iyo festivalka markay dhamaadaan waata wasiir waa maadsan tahay qaybtaas hore ee baarlamaanka iyo arrintii maxkamadda iyo bal inta haddaynu ku joojino waxaad muddo ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda runtii muddadii aad joogtay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda go'aamo badan heshiisyo badan horumar badan baa siyaasadda arrimaha dibadda laga sameeyay waagii aad joogtay xafiiska wax badan oo horumar la sameeyay hadda maadaama xafiiskii dowladdiinii la beddelay oo dowlad kale ay timid ma isleedahay hawshii meeshii aad ka wadeen way ku socotaa mise waxaad leedahay dhaliil baa jirta oo shaqadii aan wadnay waxoogaa dib bay u dhacday maxaa arrintan nooga sharaxi kartaa iyo xili wax la isdhaliilay hadda ma joogna sababtoo ah weli lix bilood maysan gaarin xukuumaddan hadda cusub tiimkan dhiigga cusub ee hadda wasaaradda ku soo biiray saddexda dhalinyaro ee hadda wasaaradda wasiirka wasiir dowladda wasiir kuxigeenka waa tiim ku cusub laakiin nasiib wanaag horey waxay u ahaayeen nina wuxuu ahaa first secretary nina wuxuu ahaa consular nina wuxuu ahaa ambassador danjiro ayuu ahaa saddexda qofoodba inkasta oo shaqooyinkoodii aysan toos u gudagelin laakiin meelay ku kala magacaabnaayeen laakiin waxaa shaqadiisa toos u gudagelay wasiirka arrimaha dibadda oo ambassadorka united nationska oo noo ahaa anaga unu fadhiyey yuusuf garaad midda kale daliil maanta ma sheegi karno sababtoo ah lix bilood weli ma gaarin waxayna hadda in badan ku socdaan policy-gii wasaaradda arrimaha dibadda anaga aan horey u dejinay sababtoo ah arrinta hadda ay soo qaateen oo ah dhexdhexaadan ka nahay anaga policy-geena waxay ku qoran tahay policy-ga wasaaradda arrimaha dibadda haddii khilaaf uu yimaado region-ka aan ka midka nahay ama Arab League ha ahaado ama Iran ha ahaado ama African Union ha ahaado boosishinada anaga aan istaagayno waxay tahay boosishin dhexdhexaada isla markaana roolkeen uu noqdo mid xalin khilaafaadka
markaas jira oo ah dawladaha isqabsada maaha rolkeena mid mid lagu taageeray taasna waa siyaasadii arimaha dibadda ee anaga aan dejinay horey cabinetka uu ansixiyay anagana aan loo gareynay marka saaxiibadeeda ee tiimkan hadda cusub waxay ku shaqeynayeen ku socdaan taa hadii buug dib u fiiriyeen taasay ku shaqeynayeen hadaysan u fiirinin oo talo ay ku timidna iyadana talo wanaagsan ay waa tahay laakiin siyaasadiina adiga murankan oo kale mar buu dhacay waa tii Iran ay xiriirka u jareen dawlado badan oo carbeed oo Saudiga ugu horeeyo Soomaaliyana saasoo kale sameysay oo waxaad ku raacdeen Saudiga laakiin hadda mowqifkan Saudiga mar kale Soomaaliya uu ka dalbaday laakiin dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arinta qadar marka adiga waagiini ma la dhihi karaa waa ku degdegteen cilaaqaadkii loo jaray Iran saad la socotid dalkan problem badan ayuu leeyahay dhinacyo badanaa faragelin lagu hayay arrinta Iran ma ahayn arrin Saudiga loo daneynayo waxay ahayd u daneyn shacbiga Soomaaliyeed shacbiga hadda wuxuu la tacaalay dawladdu waxay aad ugu mashquushay arrintan argagixisada iyo kooxdan Al-Shabaabka nabadiidka ah iyo xarakaadkan tirada badan leh ee problemkooda dhammaan la ee arrimaha diiniga in badan ku tacaluqa haddana tiimkan Iran waxay aad involved ugu ahaayeen shiiciyeen wax la yidhaahdo oo ah already waxay xamar ka sameeyeen rukuno oo lagu faafinayo shiicanimada marka arrintaasi arrin ka weyn ayay nagu noqotay marka waayo anaga sunniyaan nahay shaaficiyaan nahay marka wax ka baxsan ama ka duwan oo shiica ah inoola keena anaga iyo 12kii maxaa la dhahaa barnaamij ay badanaa ay Iraniyiinta ay wadeen runtii dalkeena uma baahna waxaan ka soo daalnay xarakaad iyo urur diimo waa ka soo daalnay mid kale cusubna diyaar uma ahayn taasaa go'aanka golaha wasiirada lagu gaaray maahina kow waxaana lahayaa kitaabadii iyo documentskii iyo waxyaabihii ay ka shaqeynaysay oo practical ah taana golaha wasiirada la keenay hay'adihii ku shaqada lahaa markay baaris soo sameeyeen arrimaha dibadda loo soo gudbiyey arrimaha dibadda geysay barnaamijkaas marka labada kiis isku mid ma ahan mana la isdul saari karo waa tahay marka arrintan dawladda Soomaaliya go'aanka dhexdhexaadnimada ay qaadatay adigu shakhsiyan see u aragtaa si guud marka looga hadlayo in markaa iska dhaaftay maadaama aad tahay siyaasi wasiir dowlihii arrimaha dibadda oo dhowr bilood ka hor aad wasaaradda joogtay go'aankan muxuu kuula muuqdaa muxuu keeni karaa raada oo dhibaato ah maadaama Saudiga dalal badan ay cadaadis saarayaan ciddii ka hor timaadana dhaqaale iyo wax walba ay shiin jireen ay jarayaan maxaa dhibaato ka imaan karaa isleedaa go'aankan ka experience fiiri experience-ga anaga aan u leenahay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda positionka hadda ay qaadatay waa position aad u wanaagsan position shariif ah oo arrintan inaysan meelna raacsaneyn sababtoo ah laba problem baa waa imaana turkiga alaynis waxay maxaa la dhahaa qoladan qadar waxay alaynis la tahay turkiga qoladan kalena waxay alaynis la tahay masar oo arrimaha siyaasadda ee ka dhexeeya qadar waa arrimo gaar ah arrinta arkaysid maslaxada isu keentay maahine waddan walbo wuxuu fiirinayaa maslaxadiisa gaarka ah haddii aan tusaale u soo qaato Egypt ama masaarida maslaxadeeda iyaga iyo qadar waxaa ka dhexeeya waad ogtahay ninkii horey ee meesha laga qaaday ee Mursi waxaa dhisay dowladda qadar ayaa fangareeyay wadamadan qaliiska ee labadan dal ee carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadkana waxay fangareeyeen ninkan odayga hadda jooga ee ICC taas waa arrimo siyaasadeed oo gaar ah number 1 number 2 arrinta kale ee ku saabsan qaliiska waxyaabaha la isku haysto waa dareemi kartaa oo ah qadariyiinta waa dad aad u firfircoon aqoontooduna aqoon sare leh isla mar ahaantaana in badan saaxada siyaasadeed ee caalamka raba inay active ku noqdaan Saudiyana Gulf state-ka oo lixda dowladood ee qaliiska
ايجا اضيقوا ها بحد اهان دقال اهان ايجا نمبرون كها سياسة دهان ايجا هو جاي من اي مركا عرورتي يريد اضيقا ان بضان عباها اوهد مركا قرد كاقا سو استاقان اضيقا جالنج كل سميان حوغا دب كيدي اللي دحي فاسواد متكالي متكالي شدالكا مركا حقان ديغو ريسورسيغا انت بضان كبحا قدر iyo istaraatiijiyada ay wado iyo linkska ama isku dayga waxyaabaha qarkeed isku dayayso waa ka duwan yahay midka Saudiya marka labada dhinac waxay xiriir dhow la leeyihiin dawlado waaweyn oo dana siyaasadeed mid dhaqaale mid military ka wada leh wadamada qaliijka marka arinta ma sahlana sida loo fudeynayo inay meesha miyaan برشر كام ترادة بادامنا دين عيب بادام ايو تاوانا اناقا دولادة سوماري احال وناقيدة واني دحل حاجة نخضا ايسانا دولادة اما تيم با ييسان تاقيرين لكن حاكا نخضا دحل حاد حادي سيدة كويت او كالي اي رول كعياري كرتو او اح ديبوشي سين يو ارنتاس اي دحقيري كرتو رول كاسو اوفرين waatay ugu dambeyntii marka qaybaha ugu dambeeyay waxaan jecelahay bal waxa hadda socdo inaan wax iska weydiino sida la socoto dhawaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka war ay soo saartay waxa ay xayiraadii lacagihii la dul dhigay madaxiisa ay ka qaaday hoggaamiyihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee Mukhtar Robow Abu Mansur taasoo warar badan oo saxaafadda caalamku ay qoreen si weyn looga hadlayay maalmahan qaarkood waxay qorayeen إن دولتي حسن الشيخ محمود أد وسيرك كأهاي أي هوشان وح بدن كودي أرمها محاد نوغ شيء كرتا سداسة أو أركتا إن وضع هذا اللاس نكا ولغا شباب كتير سن مدى حدي سال الله لقرو إيو قوان كوزارة دارما دي بدا مرايكن كاي قادت إيهو سادل السعودين قوان دان أما أرمتان إيه State Department iga soo saaray press release ay ku qabteen ee ku saabsan arrinta oo Mukhtar Robow Mansur. Dowladdeena xiligeeni wada hadal badan ay jiray. Wada hadalladaasi waxaa ka mid ahaa dadka la soo xareeyay atom. Waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa maxaa la ahaa Zakariye. Dadka la soo xareeyay oo ka midka ahaa xarakaadka ay ahaayeen. مختارنا وضع هذا الكوى السعودي لكن وضع هذا الكاسي يضعنا دمانينا وقت يدولة دمانة كيدينا مع ذي مختار كلي ما حدثك وضع هذا الكوى اللي جري دل بدن اللي جري إن لا يغربي إن لا صوح عليه و إسلام رحان تاسنا لجو جيو بروبلم كان إيه وضعان لحكيو وضع هذا اللي بدلو صوبتو عه إنت غور ملحويني حسن شيخ وكل واقعي عفين iyo wada hadal kow iyo laba iyo saddex ayaa farmaaheen waa badneyd dariiqaas ayuuna madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo raacay asina xukumaysan yahay marka dadkii loo dalbay ayuu ku jiray xilligaas in laga saaro liiska iyo lacagtan 50 milyan la dul saaray waayo muddo markii la dilay intaan la dilin ka hor godanay ayuu godone iyo tiimkiisi iyo Abu Mansur iskhilaafeen ay kala tageen markaasay kala jabtay qoladan xaaladaha Al-Shabaab laba garab ayay kala noqdeen tiimkii ninka odayga la socdayna waa la laayay labadii qofood oo ugu waaweynaa ee saaxiibadiisa ahaa Afqaan iyo waa la dilay qoladana dishay Abu Mansur tiimkii waxa dilay godone marka Abu Mansur nasiib wanaag wuxuu ku badbaaday deegaanka uu asiga kasoo jeedo oo ah goboladan Bay iyo Bakool in badan wuxuu dhaqaaq ku sameeyay Bay iyo Bakool iyo Shabeelada Hoose ayuu dhaqaaqiisa u badnaa in badan meeshaas ayuu ku badbaaday xataa sidii kuwan loo dilay loo dili lahaa asiga naftirkiisa asiga iyo tiim uu wato hadda la socdaana wada hadal badan aa lagu jiraa asiga xukuumadahan kula jirta horeyna xukuumadii hore kula jirtay hay'adihiina amniga ay ku shaqada lahaan ee Seychelles ayga hawsha wadeen haddana tii waaye midda hadda dowladda Mareykanka ee ka saartay liiskii ku jiray kuwan iyo kuwa kaleba waa iman doonaa hadduu ilaahay insha Allah waa tahay qaalid marka su'aasha ugu dambeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay
waxaa lagu eedeeyaa xukuumadii Xasan Sheekh in hanaankii awood qaybsiga 4.5 safaaradihii ama safiirada lagu qaybsan jiray aad si weyn meel uga dhacdeen adina waxaad ahayd wasiirka dawladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda hadda dawladdan cusub ayadana waxay sameysay safiirro cusub ayay magacowday misladaa way idin kaga fiican tahay dawladdan cusub dhinaca awood qaybsiga 4.5 marka loo eego safaaradaha iyo shakhsiyaadka safiirada loo magacaabayo in beelaha ay qaybsadaan iyo waad ku maasan tahay horta markii la dhaho awood qaybsiga markii dawladdan hadda awood qaybsiga beeska ugu horeeyay waxa waa baarlamaanka beeska labaadna wuxuu ahaa golaha xukuumadda ee dawladdan waxay jibisay tii golaha xukuumadda marka ficnaantii ficnaan darabdan la gaarin tii golaha xukuumadda hadda oo wasaaradihii oo shantii qaybood ee wax loo qaybsanayay kooxna waxay siisay lix wasaaradood kuwa kalena waxay siisay shan marka adiga oo fiicnaad intaana gaarin oo safaarada wax hoose waaye taas waxa waa shaqaalada oo dirsanaya political positionkii aabad kow ee u qaldan yihiin qodobka labaad wasiira dowlaashana sidoo kale wasiir ku-xigeenana sidoo kale waa kala badan yihiin marka taas iyaga dib ha u fiiriyaane intaana middan kale aanan gaarin arrinta kale oo ku saabsan safaaradaha safaaradaha standardka rasmiga ah oo la rabo oo anagaba aan bilownay galaashaan dambe waxaa iska qaldamaa laakiin anaga waxaan bilownay inaan wax saxno waad la socotaa shantii ugu horreysay aan soo saarnay ee golaha wasiirada aan geynay shan safiiray wada ahaayeen oo shan tabeelood ah shantii labaadna shan safiir ayay ahaayeen oo shan tabeelood ah saddex waxaan taraagaraynay in beelaha qaarkood ay dulmiga ay tirsanayeen sida beesha dir iyo beesha digel mirifley waxaan sameynay in xubno dheeri ah markaas aan soo saarno oo hal maalin aan shan safiir aan sixinay oo saddexna digel mirifley ahaayeen labana beesha direed ahayd taasaan ugu talagalnay in xoogaa kor aan usoo qaadno laakiin waxyaabaha oo gacan toogaalaysiga ah ee golaha wasiirada aan la keenin oo laiska sameeyey waa gaarkeed taas waxba kama sheegi karin ama consultation aan lala sameynay wasaaradda arrimaha dibadda wixii madaxda sare kor ay ceelinka ay kugu dhammaystaan taas anaga waxba kama sheegi karno laakiin wixii ku saabsan waddadii sharciga ahayd in badan waxaan marsiinaynay waddadii sharciga ahayd waa jiraan kala badnaan ama oo ah oo dheeri ah oo haddaba ay jirto horeyna waa u jirtay haddana waa jirtaa waxaan rajaynaynaa in xukuumaddan madaxweynaha maalin hore statementii oo kasoo baxay xafiiskiisa oo saddexdan safiira ugu dambeysay oo lagu magacaabayay asoo cuskanayo sharciga foreign service lawga 19% ayaa loo ogolyahay madaxweynaha asiga inuu magacaabo toos u magacaabo taasna waxa waa political appointee laakiin inta kale waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay idmo in si balanced ah in loo sameeyo golaha wasiiradana la geeyo iyadoo markaas la fiirinayo awood qaybsiga oo shan tabeelood ee soomaaliya ay kusoo heshiisay waxyaabaha la rabo in hoos loo daadeg waxaa ka mid ah iyo agaasimayaasha guud sababtoo ah sharcigeena ma qoraayo xogayay joogto marka si agaasimayaasha guud iyo safaaradahana loo mideeyo islamar ahaantaasna dalkan cadaaladiisa ee usoo noqoto madaxweynaha waxaa loogu fadhiyaa iyo xukuumadiisa in si balansda inay wax u sameeyaan waa tahay khaalid waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad wixii xoga aad ka hayso xaaladda soomaaliya aada noola wadaagtay intaanan ka bixin su-aasha ugu dambeysa intii aada joogtay turkiga xasan sheekh madaxweynihii hore ee soomaaliya iyo rag kale oo ka mid ahaa dowladdiinnii waagii tiimka aada ahaydeen miyaad is aragteen warar ayaa sheegaya in meeshaas kulamo gooni gooni aada ku lahaydeen muddooyinkan dambe oo aad kaga hadlayseen xaaladda soomaaliya maadaama baarlamaanka lagu tilmaamo 9 in ka badan xildhibaanaha oo tiimkiina inay ku jiraan marka arrimahaas wax ma nooga sheegi kartaa in kulamadaas ay dhaceen iyo wixii looga hadlay fiiri aniga turki waxaa hadda joogaa 4 tiimka aada sheegaysana in badan waxay ku maqnaayeen maka abaaday jireen
حضنا وحالو قدي جري مالمي فسحة وعيدة أها وسلاح دي مال مدعيدة أها ما أنت شغلة بالعوي مركا نيو والبو أنا ما برايفي ذا يوميشان ويبيد وحان عمال ينا سدح أفرع شك بعد لين أنا خمدون أنا يسو مالا ما أنت إن شاء الله واتهاي جري ما هذا ما سنة waata aadiyad baad u maasantahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena bandhigga waxaan aad ugu mahadcelinaya wasiir dawladda hore ee wasaaradda arimaha dibadda dawladdi uu madaxweynaha ka Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu ka wareysanaynay arimo muhiim ah waxana uu toos ugu jiray qadka isagoo jooga magaalada Ankara ee xarunta wadanka Turkiga Dr. Khalid aadiyad baad u maasantahay داود البرنامج كي وانا قلت انا قلنا دارا يا ان الله سعود سيني محمير يا شروع عن ونوفر سمينين انت عن مركلة كل ما ينصد ايو النبات قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.